Professor Abdi Ali Chama wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in mudanayaasha golaha wakiilada qaarkood ay ka dareeraan fadhigii maanta la horkeenay mooshinka aadan kordhinta guddida doorashooyinka ee cusub, isagoona mudanayaasha u soo jeediyay in mooshinkaasi ay ansixiyaan. Marka dib bay noqonaysaa haddana in dee la isugu yimaado. Marka laakiin dee baarlamaan kuma yaqaan dee maxaan ku dhahdaa reer baa dareeray iyo gobol baa dareeray iyo waxaa ma yaqaan, laakiin koramkiiba buuxsami waaye wuu yaqaanaa. Laakiin language-ka reerka iyo language-ka gobol baa dareeray ma fahmayo baarlamaanku. Xildhibaanadu maadaama xisbiyana ay kasoo jeedaan, looma diidana dee inay gobolkooda u doodaan, inay degmadooda kasoo jeedaan u doodaan looma diidana. Laakiin waa in ugu doodaan iyagoo ka baxay nin xaydaanka magaraneysaa sharciga iyo xaydaanka xeer hoosaadkooda iyo xaydaanka golahooda, iyagoo ka baxay waa inay ugu doodaan. Haddii gobol u doodayaan iyo haddii cid kale u doodayaan ay matalaan, waa la ogol yahay siyaasaduba macnaheedu caynka. Haddaan ka garaqo anigu, waxaan u haystaa in xildhibaanadu ay gardaran yihiin sababt ugu maaha oo hore ayay tan oo kale u dhacday inta xisbiyadu isqabsadeen, dabeedna maxaan ku dhahdaa consensus ay wada gaari kari waayeen ayaa dabeedna cid ajnabi soo dhex gashay oo dabeedna markaasa qodobba lagu heshiiyey. Qodobadii markii lagu heshiiyey baarlamaanka waa loo gudbiyey sida hilaac ay u marta. Marka arrintani maanta waa arrintani markaa waxa weeyaan arrintan xildhibaanadu ay sameeyeen waa arrin ka hor imanaysa maxaan ku dhahdaa dhaqankii siyaasadeed ee runtii horu jiray oo waa dhaqan cusub ayuu noqonayaa. Markaan waxaan leeyahay war arrintu ugu maahe, arrintu waa curade, precedence-na way lahayde. Haddii fadhigan maanta kooramka u baaqday, kooramka dambe isdhaafiya. Siyaasi Cabdi Cali oo telefishinka erigal kula hadlayay hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa oo ka hadlay arrimaha saami qaybsiga ayaa ku eediyay xisaabta siyaasadda iyo xukuumadduba inaanay daacadka ahayn arrintaasi xal laga gaadho. Waxaa la yidhaha saami qaybsiga haddaynu ku iyagu xisbiyadu aad xoog may saareen, xoogga waxay saarayeen sidii commissionka tiradiisa loo kordhin lahaa. Waxay isku hayeen commissionka hala kala diro iyo hala kala dirin iyo commissionka hala kordhiyo maxaan ku dhahaa tiradiisa. Iyagoo markaa iminka waa la dhexdhexaadiyey markay heshiin kari waayeen ilaa dad ajnabiya soo galay, waxaa lagu dhexdhexaadiyey inay qoladana ka taraasusho ma garanaysaa commissionka lahayn hala kala diro, qoladana ay ogolaato in maxaan ku dhahaa tiradii la kordhiyo. Haddaba waxaan oran lahaa marka arrinka saamin qaybsiga iyagu xoogga may saareen, arrinkaasi xoogga saareen. Runtiina kamay dhigan iyagu qodobada isku hayaan arrinka saami qaybsiga. Waxaan leeyahay qodobada xildhibaanadan gardarada ku saaraya wax weeyaan oon eedda ku saaraya wax weeyaan saami qaybsiga waxay ahayd idinku mar hore inaad ishu ka dhigataan dhexdiina. Waxay ahayd maadaama qoladaasi iyagu ay maxaan ku dhahaa ku mashquulsanaayeen qodobo iyaga ay u arkayeen inay muhiim u tahay, idinkana mas-uuliyaddiina waxaa muhiim u ahaa inaad ka doodaan saami qaybsiga baarlamaanka soo socda, idinka maaha. Laakiin dantiinni baa ka raacdeen oo qodobka maydaan waqtigii u baahnaa maydaan siin. Cabdi Cali Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhaliilay habkii xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye ugu jawaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo isagu dhowaan sheegay in saami qaybsiga tabashada reer awdal aanu marnaba ka aamusi doonin. Qofka dee intentionkiisa ama waxa niyadiisa ku jira dee Ilaahay baa og, wuxuu uga jeeday isagu dee ma garanayno, laakiin wuu yidhi sidaa qoladaasina sidaasi ugu jawaabtay. Markaan waxaan lahaa waxaan odhan marka laysku soo xoriyo macno siyaasadeed bay leedahay. Dee leadership baa jira waddanka hogaan buu leeyahy, yaa iskama odhan karo baarlamaanka arrimaha ay u yaalaan hadduu iska yidhaahdo waa kayr mas-uulnimo. Waxay ku tusinaysaa inaan markaa xisbi jirin oo xisbigu siyaasad aanu lahayn. Waa arrimahan aan ku leeyahay in siyaasad ahaan loo soo bisleeyo, laga yeeli maayo rag isku xisbi oo mas-uuliyiin waaweyni inay markay baarlamaanka yimaadaan ay iska soo horjeestaan. Dhinaca kalena agaasimii hore wasaaradda qorsheynta ayaa ku eedeeyey wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland in eedeemo dhowaan u jeediyey xisbiga Wadan ee arrintaasi ahayd mid kala kaxaynaysa bulshada. Runtii daan waxaan u arkaa sida dadka badidooda u arkayeen, marka waan waani socoto laisku soo dhoweynayo arrinkan arrin siyaasi u noqday because arrinka caare marxaladu soo maray magaranaysaa. Marxaladii hore wuxuu ahaa nin kornela oo ciidamada ka tirsan oo goostay soma, marka dowladdu haddii awood leedahay waa inay soo qabato oo dee sharciga ay saarto. Marka anigu waxaan oran lahaa mar haddii xukuumaddu markii dee intay soo qaban sida dowladaha adduunka dee awoodda leh ay soo qaban kari weyday dabadna ay ka dhigi kari weyday dee nin dambiilaha oo dabadna ay maxkamad saar kari weyday dee arrinka markuu xusu bedelay political movement dhaqdhaqaaqa siyaasadeed bisu bedelay garanaysaa. Dareen reereed baa galay meeshii oo ninkii reer buu ku meeraystay soomaa, reerkii baa wax hadlaya oo leeb garanaysaa halala heshiiyey ninkii. Dowladdiina way ictiraaftay beemka
ayaa loo baahan yahay qofku inuu dareemo haduu wasiir yahay iyo haddaan ahay qof muwaadin oo caadiyaba. Cabdiraxmaan Abdillahi, Fantastic, Aerial TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo ii dahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.